asalaamu As alaykum waraxmatulaahi wabarakaatu nabad wa daawadayaal meel kastood joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warka arabsiya news qodobadaaada wararka ie xilligan aada ku daawan doontaanna waxaa ka mid a khilaaf culus oo soo kala dhexgalay huwanta magaalada laas canood iyo xaaladda cakiran ee ka taagan magaaladaasi madaxweynaha dalka turkiga ardogon oo war hor leh ka soo saaray damaca iswidhen ay ku doonayso in ay ka mid noqota neeto madaxweynaha dalka ruushka oo la kulmay madaxa wagner kadib kacdoonkii fashilmay shir xal lagu raadinayo colaadda suudaan oo ka furmay magaalada adis aababa daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warkeenna kuwaa iyo kuwo kaloo faah-faahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennu fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa aqoon-yahanada dalka u soo jeediyey in aanay khilaafaadka dalka ka jira ku halaynin odayaasha dhaqanka balse ay keenaan afkaar lagaga gudbi karo khilaafaadka madaxweynaha soomalilan oo khudbad ka jeedinayay jaamacadda hargeysa oo tobabar ku saabsan dastuurka dalku ugu dhammaaday ilaa afar kun oo shaqaalaha dowladda ah ayaa sidoo kale ka hadlay xeerka howlgabka shaqaalaha dowladda oo dhowaan la meel marinayo waxaa kaloo madaxweynuhu uu ka hadlay ahamiyadda ciidamada amniga dalka iiinsa aynu horo u maro dhowr qodob baynu ubaahannaha mid waa galasho waa aragtida waa aqoonta waxaasaa inaga dhiban waxay ku xigtay sidaynu u gaari karaa taasaa lagu dhibtoodaa waa la ysla heli waaya saynaan u gaadha iyo saynaan ugaahno cidbo hawl bay leeda marka la helo aqoontii aragtii laga midoobo sidii loo gaari lahaana aanu gee geeddigaynu qaadan lahay waddadaynu mar lahayn aanu ka heshiinno waxaa ku xigtaa see loo ilaaliyaa tacabkaasi inaanu a kala duurin marka dee qolaba hawlbay haysa qolada iminka hawsheedu muuqato ee ugu dhibta badan aynu wada aqoonsan nahay waa ciidamada qaranka oo waa qoladii hawsha a ilaalinaysay si dowladnimadu u jirto si waxaynu u wadnaa a u jiraan iyagu maalin walba de waa u dhintaanoo waa ogtii oo way u dhaawaacmaan oo iyagoo shala dhawacma ma hadana ku noqdaan oo habeenkii baa nala dagaalamaa oo shaydaanka iyo kii tuugga ahaa iyo kii sharka waday madaxuu qarxiyaa way dhaawacmaan way ku dhintaan xadki ay joogaan cadow guud bay ka ilaalinayaan si aynu hawshaa iyo dhimashata dhintay qabaan uga yareeyaan aqoonyahankan iliidka naqwada dalka ee maanta ee hor fadhida ee jaamaacadihii joogaan ee hebella joogaan

khilaaf culus ayaa soo kala dhex galay huwanta isku urursatay magaalada laascanood khilaafkan ayaa yimid kadib markii qayb ka mid ah beesha galbeedka magaalada laascanood oo ka xun jabkii huwanta ka soo gaadhay dagaalkii sabtidii ka dhacay afarta aag ee duleedka magaalada laascanood kooxaha loo yaqaano jimaahiir ee ka soo jeeda galbeedka laascanood ayaa gadoodka ay sameeyeen waxay calankii khaatumo kaga maseexeen taallada laascanood taasina waxay ka cadhaysisay kooxo kale oo huwanta ka mid ah oo kasoo jeeda beesha koonfurta magaalada laascanood degta kuwaasi oo muuqaal ay iska soo duubeen ku sheegay inaan jamaahiirta galbeedka ee magaaladu door ku lahayn dagaalka socda arrintaasi ayaana keentay kooxaha beesha galbeedka laascanood si adagoo ay uga jawaabaan waxaana suuragal ah inay dhexdooda ka dagaalamaanarintan ayaatilmaanua kooxaha huwantaa kuwaasoo aan lahayn maamul iyo cid hagta islamarkaana garaadada mid walba uu wato danihiisa gaarka ah sidoo kale waxaa muuqatay in markii xaqiiqadu hortimid kooxaha huwantaa ay kala furfurmayaan taasina tilmaan ay u tahay in dagaalka laascaanood gabagaba yahay dhanka kale kooxda al-shabaab oo ka faa'iidaysanaysa xaaladda xilligan ka taagan laascaanood ayaa shalay calankeeda ku buufisay taallada laascaanood markii laga masaxay calankii ku sawirnaa sidaa awgeed kooxda al-shabaab gaar ahaana taliskooda ayaa war ay soo saareen waxa ay shacabka laascaanood ku bogaadiyeen inay qaateen calanka al-shabaab qoraal koobano al-shabaab soo saartay ayaa lagu yidhi xarakada mujaahidiinta al-shabaab waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa shacabka laascaanood ee la dagaalamaya maamulka riddada ee somalilan sidoo kale waxaannu hambalyeynaynaa inaad calanka mujaahidiinta qaadateen warka al-shabaab ayaa caddayn buucda u ah in dagaalka laascaanood ay al-shabaab qayb ka tahay laakiin kooxihii calanka al-shabaab ku buufiyey taalada ayaa iyagoo raadgadanaya ka masaxay kuna beddelay midab kale madaxweynaha turkiga ayaa sheegay in dalkiisu uu taageeri doono qorshaha ay swidhen ku doonayso in ay kaga mid noqoto nato haddii midooda yurub uu furo wadahadalka xubinnimada dalkiisa madaxweynaha ayaa sidoo kale ka digay inaanu cidna ka sugin inuu tanaasul ka sameeyo dadaalka swidhen ee kubiirista neeto ardogon ayaa ishortaagay codsiga swidhen ee neeto tan iyo sannadkii hore waxa uu ka cabanayaa in ay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato maleeshiyaadka kurdiyiinta ah ee lagu tuumayo inay halkaasi ku nool yihiin waxaa <muchayla> magaalada adis ababa ka socda shir afar geesood ah oo ay yeelanayaan urur goboleedka igaad kaasi oo looga hadlayo xal uhelidda dagaalada sokeeye ee ka socda dalka suudaan si la yskugu keeno labada jeneraal ee isku haya dalka suudan ayaa waxaa la sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda maraykanka iyo madaxda dalalka geeska afrika iyo sidoo kale kuwa suudan رئيس الوزراء أبي أحمد مدحونا كينيا ويليام روتو وسير عن ما هدي بدأ يسكاش محمد علي قدوميها إقعد وكانو قبياهو ايا قيب جري taliyaha guud ee ciidamada ruushka valeri garesmof ayaa laga dhex arkay muuqaal lasii daayay isniinta maanta isagoo ku amraya ciidamada ka hooseeya inay burburiyaan goobaha gantaallada ee ukrain taas oo ah markii ugu horreysay oo uu kasoo muuqdo meel fagaaraha tan iyo bishii juun afayo abaatankeediimuuqaalkan ayaa muujinaya in madaxweyne faladimir putin uu xilalka ku sii hayo labadiisa nin ee ugu awooda badan militariga kuwaasoo kale ah wasiirka gaashaandhiga serjey shegu iyo garmesof inkastoo hogaamiyaha calooshoodashaqaystayaasha ah ee brigoshin uu ka dalbado inuu shaqada ka caydiyo kadib markii lagu eedeeyey inay kartidarro ku yihiin howlgallada military ee ukrein grmsef ayaa sidoo kale muuqaalka ka soo muuqday isagoo fadhiyo xarun ciidan oo shir guddoominaya shir uu la yeeshay generaalada ugu sarreeya ee ciidamada ruushka madaxweyne faladimir putin ayaa wadahadallo kula yeeshay aqalka kremlinka aasaasaha kooxda calooshoodushaqaystayaasha ee wagner bergoshin taliyayaashiisa si ay uga wada hadlaan fallaagada hubaysan ee wagner oo isku dayaya in uu ka soo horjeesto madaxda sare ee ciidamada ruushka sidaasina waxaa sheegay afayeenka butin kulankan waxaa markii ugu horreysay wariyey wargeyska faransiiska ee liberetion kaasoo sheegay in bergoshin uu la kulmay putin iyo madaxa ilaalada qaranka ee fictor selotof iyo madaxa sirdoonka dibadda kulankan sida uu sheegay afhayeenka kremlinka dimitrig bescof waxaa la qabtay sagaalyo labaatankii juun shan maalmood kadib markii ay gaboodfalada dhaceen kaas oo loo arko in uu ahaa caqabadii ugu cuslayd ee soo wajahda putin tan iyo markii uu xukunka qabtay beof ayaa saxaafadda u sheegay in butin kulanka ku casuumay shan iyo soddon qof oo ay ku jiraan taliyyaasha ciidamada wagner waxaana uu sheegay in kulanka uu qaatay saddex saacadood afayeenka kremliinka ayaa sidoo kale sheegay in butin uu dhagaystay taliyyaasha wagner sida ay wax u dhaceen waxaana uu soo bandhigay fursado kale oo shaqo iyo dagaal daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitobinteenna wareentin warkan warkixige kulmi doon waxaidinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaat